habee wanaagsan dhigiisay waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawidiyeenana waxa kamid ah howlgal lagu dilay shabaab badan laguna burburiyay warshad qaraxyada sameeyso oo laga sameeyay magaalada Buu Aqable ee gobolka Hiiraan dibadda lagu taageeray howlgalka ka dhanka al shabaab oo maanta lagu qabtay magaalada Cadaadey ee gobolka Galgaduud maamulka gobolka Shabeelada hoose oo sheegay in dhawaan wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka al shabaab uu ka bilaabmo doona deegaanada iyo degmooyinka gobolkaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya dowladda Kenya oo mar kale ku dhawaaqday xilliga ciidankeeda iskaga baxayaan Soomaaliya iyo maxkamad ku taala dalka Nigeria oo dhageysatay dacwad musuqmaasuq oo loo heesto gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalkaasi Isbitaalka takhasusiga ah ee Somali Sudanese sida uu hore ugu guuleystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed waxay heleen baaris qalliin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen marka la habeeyay wanaagsan waa jimco sabti ah soo galeysa taariikhdu waxay ku beegan tahay 18ka bisha Agoosto sanadka 2023 warkaan oo dhan waxa la diyaarow soo saareen caawa Ahmed Maxamed Ibrahim Masrad Abdulrahman Ahmed Gacal Bismillaahir Rahmaanir Rahiim dhageysal ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna Halgal lagu dilay shabaab badan laguna burburiyay warshad qaraxda sameysa ayaa laga sameeyay maanta magaalada Buu Aqable ee gobolka Hiiraan Ahmed Saciid Ahmed Ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa maanta howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen magaalada Buu Aqable ee gobolka Hiiraan halkaas oo qasaaro culus lagu gaarsiiyay kooxda al shabaab sida ay sheegtay dawladda federaalka Soomaaliya Howlgalka waxa lagu beegsaday saddex xarumood oo al-shabaab ay ku lahaayeen deegaanka kuwaas oo dhamaantood la burburiyay goobta ugu horeysa waxa lagu sheegay inay ahayd garaash ay kooxdu u yileen 20 gaari oo ah kuwa dagaalka dhamaantoodna waa la burburiyay iyada oo laga dhigay howlgab ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya howlgal kale ayaa ka dhacay xarun ay deganaayeen maamulka sare ee al-shabaab u qabilsanaa magaaladaas taas oo iyana la burburiyay sida lagu sheegay bayaanka warbixinta waxa kale oo lagu sheegay in xaruntaasi lagu dilay shan xubnood oo al-shabaab oo mid ka mid ah uu ahaa sarkaal sare howlgalka ugu dambeeyayna waxa lagu beegsaday isbaaro ay ku sugnayeen koox ka tirsan al-shabaab oo ku taala banaanka magaalada Buu Aqable halkaas oo lagu laayay ayaa lagu yiri dagaalameel badan oo kooxda ka tirsan inta la xaqiijiyay waxa howlgalkaasi ku geeriyooday 18 ka tirsan al-shabaab waxaana la burburiyay 20 gaari oo kuwa dagaalka ah oo ay ku rakibnaayeen qoryo culus waxa la burburiyay laba xafiis iyo goobo isbaaro u ahayd ayaa lagu yiri ugu dambeyn bayaanka ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya howlgalka ayaa dhacay maanta oo Jimca waxaana uu ka mid yahay howlgalada istaba-jooga ah oo ciidamada dawladda Soomaaliya oo la howlgalaya saaxiibada caalamiga ah ay dalka ka wadaan dooyinkii dambe waxaa si joogto ah loo bartilmaameedsanayaa xarumaha muhiimka ah ee al-shabaab sida goobaha lagu sameeyo qaraxyada xafiisyada madaxda iyo goobaha ay ka soo abaabulaan ciidamada dowladba lagu taageeray howlgalka ka dhanka ah dagaalmayaasha al-shabaab ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo waramay banaanbaha ballaaran ayaa ahaa mid lagu taageerayo dhameystirka wajiga koobaad ee dagaalka lagu jiro ururka al-shabaab iyo in laga horeeyo meelaha ay ka joogaan dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan dalka waxaana uu maanta ka qabsoomay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud boqolaal banaanbaxyaal ah ayaa socod ku soo maray xaafadaha iyo bartamaha magaalada Cadaado kuwaas oo shucuurtooda ku muujinaya sidii uu doonayaa in ciribtirka ururka al-shabaab iyo in laga dhameeyo maamulka Galmudug iyo guud ahaan dalka oo dhan qaar ka mid ah dibadbaxyaasha warbaahinta kula hadlay halka oo ka socdo banaanbaxa ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira ururka al-shabaab afka ra'is gamboon ra'is casayr faasaya faafan rugta jawaar baladweyne iyo caaga raxa reeble runirgood raaga ceelle iyo rubaha ceelbuur inta ay Galmudug ra'saas duub Kara gubyoonayso nin rago jaad waajiba reerka soo galaya ku raaxaysa dhigooda oo wada rasaaseeya hooyooyinka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo iyaguna banaanbaxa ka soo qayb galay oo guryahooda uga soo baxay inay shucuurtooda iyo waxa ay doonayaan ay soo bandhigaan ayaa iyaguna madasha banaanbaxa ka soo jeediyay gobayo heesto ay ku dhiirigelinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Subaxdiista tan sagal kaasa waka hada uga gogoyo ee gacmaha
وشارا عدنا قمي عدنا قوقيا قدي هكرا ugu dambeeyay masuuliyiinta ugu sareysa degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa dad baxyaasha ku la hadlay koox fagaaraha oo markii ugu dambeeyay isugu soo aruureen waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka galmudug sidii dadka looga horeyn lahaa ururka Al-Shabaab adduunyada ogaato in aysan dadka reer Cadaado xukun Shabaab iyo fikir Shabaab iyo maalgali Shabaab minna inay sarabin deegaanadooda iyo dalkooda shabaab waa la yiraado oo argagixisa oo inay wax ku yeeshaan inay sarabin inay maanta soo bandhigaan marka dadkaanu dhammaan shacabka Cadaado waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan inay qawaarisha deegaanas lagu xoreeyo ragu inay qoryaha qaataan haweenku caanaha ka daba qaadaan odayaasha iyo culimada dhammaantood meesha deegaanka ka qayb galaan diyaar u nahay halka qawaarijta ka soo qayb qaata hal dagaal ee dalka Soomaaliya maanta laga ogol yahay oo Ilaahay loogu dhawaanayo asaga ka jira dagaalada kale Ilaahay baa looga dheeraanayaa hadii lagu dhinto waa lagu naar tagayaa hadii lagu dhaawacmana dambi xun ayaa ku sugan dagaalkaas ayaa ku helaysaan ajar oo Ilaahay ugu dhawaanaysaan qawaarij ha dhacdo qawaarij ha dhacdo ciidamada qaranku ha guuleystaan aad iyo aad oo mahadsantihiin shacabka degmada Cadaado oo halkan isugu soo baxay inay shucuurtooda muujiyaan sida ay u taageersan yihiin ciidamada qaranka ayna uga soo horjeedaan falalka guracan iyo ficilada xunxun oo dadka ay ku gumaadaan kooxda khawaarijta aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa ciidamada qaranka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha galmudug oo goostay in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isku soo baxaan ay shucuurtooda muujiyaan barnaamijahan ayaa ku soo aadaya xilli dawladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday dhameystirka wajiga koobaad ee dagaalka ka dhanka kooda Al-Shabaab iyadoo lagu soo gabagabeyn doono magaalooyinka ururka Al-Shabaab ay uga sugan yihiin dawlad goboleedka Galmudug wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ay wali ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo sheegay in lagu soo gabagabeyn doono magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri waxaana uu sheegay inta laga xoreynayo magaalooyinkaas inuu halkan ku sii sugnaan doono farhaan ahmed abdii kayanen luusamareeb maamulka gobolka shabeelada hoosana waxa ay sheegeen in dhawaan wajiga labaad ee dagaalka shabaab uu ku bilaaban doono deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi abdulrahmaan ahmed gacal ayuu faahfaahin warkan gudoomiyaha gobolka shabeelada hoose maxamed ibraahim barre oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay u diyaar garoobeen wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka shabaab ee la doonayo inuu ka bilowdo deegaanada maamulka koonfur galbeed gudoomiyuhu waxa uu tilmaamay in ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanada maamulka koonfur galbeed ay u diyaar garoobeen sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee uga saari lahaayeen deegaanada maamulka koonfur galbeed sida ognahay in gobolada Soomaaliya qaasatan Hirshabeelle iyo Galmudug ay howlgalada hadda ka socdaan oo dawladda federaalka ay horboodeyso in mar dhawna waxay bilaaban doonaan howlgalada laga fulin doono gobolada in Koonfur Galbeed ee ka kooban tahay iyo Jubaland anaga Reeshabeelle oo sadaanahay waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku noqon gobolka ku dhaqan ku nool gobolka Shabeelada Hoose in ay u diyaar garoobaan howlgalkaasi lagu baacsanayo nabadiidka insha Allah mar dhaw bilaaban doona yaanan marnaba gabaad loo noqonin in nimankaasi nabadiidka ee dadka dhibaatooyinka ku haya Al-Shabaabka in waa cadawga koowaad ee umada Soomaaliyeed waa cadawga koowaad ee umada shacabka gobolka Shabeelada Hoose waxaan anaga diyaar u nahay inaan iska xoreyno heerada cadawgaasna iska qaadno isagoo si hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose Maxamed Ibraahim Barre waxa uu tilmaamay in howlgal qorsheysan oo xalay ka dhacay tuulada Alafuuto ee hoosagta degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeelada Hoose lagu dilay in ka badan 20 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab waxa uuna tilmaamay inay ku go'antay inay sii xoojiyaan howlgalada lagu la dagaalamay Al-Shabaabka ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed sidoo kale waxa dhacay howlgal lagu baacsaday nimankaasi nabadiidka oo deegaan la yiraahdo Alafuuto oo hoos yimaado degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa nimanka nabadiidka guryo ay isku baahsanayeen oo ay tababar ku sameeyeen oo ay qaraaxyo ku diyaarinayeen oo ay doonayeen in ay ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka warhelay hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan xalay meeshaas howlgalkaas laga fuliyay ee Alafuuto waxaa lagu laayay oo nabadiidka looga dilay ilaa 20 iyo dhowr qofood dhaawacyo badanna way jireen ayadoo ay ku dhinteen meeshaasi in dadkii dhagar qabayaasha ahaa
oo la doonayay in ay fuliyaan in qaraaxyada shacabka Soomaaliyeed lagu gumaadayo. Sidoo kale waxaa lagu beegsaday oo lagu dilay in kuwi tababarayaasha ahaa oo qaraaxaasi Soomaaliyeeyay mar walba dhibaato lagu geysanay shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo masuuliyiinta ama hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan ay dhibaatooda u geysanayeen. Sidoo kale waxaan cadeynaynaa in aysan jirin wax shacab ah oo dhibaato meeshaas ay ka soo gaartay. Waxa la beegsaday ee ahaayeen nabadiidkaasi oo meel magaalada xataa ka baxsan ayay ahayd, meesan ahayn alafuuta dhexdeeda banaankeeda ayay ahayd, meel afar guri ay ku taalay oo ay nabadiidka oo ay ka soo abaabulayeen qaraaxyada, sidoo kalena ay ku tababarayeen nimanka dadka naftihaligayaasha ah oo dhibaatada u geysanaya shacabka Soomaaliyeed. Waan bogaadinaynaa, waxaan rajaynaynaa howlgalkaas inuu sii socon doono, nabadiidkana meel ay ku harsadaan ama ay ku hergalaan inaysan heli doonin. Inta badan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna halkaasi ka geystaan dhibaatooyin fara badan. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab la filayo inuu ka bilowdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cabdixakiim Maxamed Yuusuf agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Cabdixakiim wuxuu ahaa la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha, ha yeeshee madaxweynuhu u doortay inuu noqdo agaasimaha Villa Soomaaliya. Waa agaasimihii labaad oo Villa Soomaaliya yeelanayso muddo sanadii dhowr bilood ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska joogo. Waxaana dhowaan iscasilay agaasimihii hore ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud oo iskiisa uga tagay shaqada 17 bishan Agoosto ee sanadka 2023, wuxuuna maalmo ka hor sheecayay sababta uu iskaga casilay xilka agaasimaha madaxtooyada qaranka oo uu ku sheegay in musharax uu yahay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii ay bulshada reer Koonfur Galbeed u heli lahaayeen isbeddel loo aayo si nabad iyo dimuqraadiyad ahna ku yimaada. Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, ayaa maalmaha soo aadan imaanaya gudaha Muqdisho si uu xilka ugu wareejiyo Cabdixakiim Maxamed Yuusuf. Dowladda Kenya waxay mar kale ku dhawaaqday xilliga ciidankeeda oo ay iskaga baxayaan gudaha Soomaaliya. Maslaxa Abuukar Xaaji ayaa Nairobi ka soo waramay. Wasiirka difaaca waddankan mudane Aadan Barre Ducaale oo la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee dalkan ayaa soo hadal qaaday dowladda Kenya iyo qorshaha uga degan in ciidamadeeda ay kala soo baxdo gudaha dalka Soomaaliya. Mr. Ducaale ayaa sheegay in rajada ugu weyn ee dowladda Kenya ay qabto iminka ay tahay in 2024 bisha ugu dambeysa ay isaga soo baxaan Soomaaliya, guud ahaanba ciidamadeeda qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee ATMIS oo intooda badan haatan ku sugan dhulka Jubbaland. Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ciidamadeeda inta badan howlgalladii ay u galeen gudaha dalka Soomaaliya ay ka gungaareen inta ka harsan ilaa iyo dhammaadka 2024 ay rajo badan ka qabaan in ay howlahaasi sii adkeeyaan isla markaana haddii Soomaaliya laga soo saaro ciidamadaasi, ayuu sheegay in soodinta Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan la dejin doono si ay Al-Shabaab uga difaacaan in mar kale ay isku dayaan inay qalqal geliyaan amniga guud ee waddankan. Ciidanka Kenya ayaa gudaha dalka Soomaaliya galay bishii 10-aad ee sanadkii 2011, xilligaasi oo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab weeraro arbushaad ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah waqooyi bari Kenya, gaar ahaan xeryaha dhadhaab oo xilligaasi shaqaale laga afduubtay kuwaasi oo ajaaniib ahaa. Hase ahaatee, ciidamada Kenya ayaa gudaha Soomaaliya ilaa iyo maanta ku sii raagay iyagoo markii dambe qayb ka noqday howlgalka midowga Afrika ee ATMIS. Ciidamada Kenya ayaa dhowr jeer oo hore dowladdu waxay soo saartay inay kala soo bixiso ciidamadeeda Soomaaliya, hase ahaatee marba marka ka dambeysahay isbeddello ayaa ku imaanayay. Hadalka mas-uulka haatan gaashaandhigga u qaabilsan dowladda Kenya ee ah Aadan Barre Ducaale ayaa la eegayaa sida ugu dhaqangeli doono iyadoo xilligan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ka socdaan dagaalo xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, lana filayo in dhowaan ay kaalin weyn ku yeeshaan dagaaladaasi ciidamada Kenyaanka ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee ATMIS. Maslaxa Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
dhigaysiyaal warkabeenimo ayaa dhigaysanaysan markan akhbaaradka dibadda maxkamad ku talada dalka Nigeria ayaa dhigaysatay dacwad la xiriirta musuqmaasuq oo loo haysto gudoomiyihii banka dhexe ee dalkaasi Goodwill Emofile xilalinta ayaa soo bandhigtay ee loo haysto masuulkan gaar ahaan lacag badan oo ka maqan qasnada dawladda Nigeria maxkamad ayaa sheegtay in dib laga soo saari doonto go'aanka dacwada ka dhanka gudoomiyihii banka dhexe dalkaasi Goodwill Emofile Madaxweynaha Nigeria Bola Tinubu ayaa shaqada ka joojiyay masuulkan isagoona amray in lagu sameeyo baaritaan. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay inay xoojinayso tallaabooyinka la xiriira la dagaalanka musuqmaasuqa si ay u kordhaan dhaqaalaha dalkeeda oo haatan liita. Dhigaysiyaal warkaabeenimo waa nagaynta.